हर चीज xaflad si heer sare loo soo agaasimay isla markaana lagu weynaynayay 16 sano guuradii kasoo wareegtay marka la aasaasay dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Xafladan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa goob joog ahaa odayaal, haween, ganacsato iyo culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankan Finland. aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta marka koowaad waxaan leeyahay dadkii soo ajiibay xafladdan oo waqtiga hore yimaaday, waxaan leeyahay waa mahadsantiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud iyo jaaliyadda Galmudug oo halkan caawa joogtaba inaan ka qayb qaadano abaarta baahan oo Soomaaliya haysato. Si qaasa waxaan kaga codsanayaa reer Galmudug inaan aan ka qayb qaadano abaarta oo aan la shaqeyno ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Soomaaliya abaaraha iyo mataqaanaa masiibooyinkaba. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah in caawa ay ii tahay sanadkii saddexaad oo aan ka qayb galo jaaliyadda guud ee Galmudug ee waddanka Finland. Waxaan leeyahay farxad weyn ay ii tahay. Wixii abaa hadal ahaay horaa loo sheegay, waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Galmudug ee waddankan joogto, sida aad hadda iskugu duuban tihiin oo quruxdiina looga jeedo, insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidaan isi ka sii weyn inaad noqotaan hadduu Ilaahay idinbo. Dadku waa jecel yihiin markay Galmudug maqlaan. Dadka Soomaaliyeed Galmudug aqoon badan bay u leeyihiin. Waan ka faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahaado xalfadda lagu dabaaltegayo 16 jirsada ee jirsatay maamulka ee Galmudug. aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Qiimaha iyo qaayaha badan, waqtiga badan la geliyey, si qurux badan loo soo habeeyey, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan Soomaalida Finland degan san qiyaasayo ay wada joogaan Finland. Fursadda aynu ku haysano waa fursad ay reer Galmudug ay ka faa'iidaysan karto dhalinyaradooda iyo jiilka soo socda iyo jiilka weynba. Fursadaasoo ah waxbarasho bilaash ayaa meeshan taala. Anigu ku hadlaya jaaliyadda gabdhaha Galmudug, waxaa aad ugu mahadcelinaa marti sharafta kasoo qayb gashay, dhammaan qabanqaabiyaasha, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug walaalkeen Cadceed. Waxaan kuley aada u mahadsan tahay mar walba adiga hormuud u ahaa oo xalfadda noo qaban jiray. Marka waxaan kuleeyahay aad iyo aada u mahadsan tahay. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay sanad waliba ayaa sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Helsinki waddanka Finland. Sharmaake Abukramin, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.